magaalada muqdisho ee caasimadda dalka. Waxaa lagu wadaa inuu ka dhaco kulankii caadiga ahaa ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo golaha ka hortegayo ra-iisul wasaaraha dhowaan u magacaabay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya xasan sheekh maxamuud. Ra-iisul wasaare xamse cabdi bare ayaa la filayay inuu maanta arbaca taaladu ku beegan tahay uu codka kalsoonida ka helo xildhibaanada, isla markaana uu soo dhiso golihiisa wasiirada cusub ee xukuumadda federaalka. Wararka hayaasha warbaahinta City ayaa sheegaya in kulanka xildhibaanada ugu dambeyn dib u dhacay sabab la xiriira safarka madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu ugu maqan yahay dalka Imaaraadka Carabta. Safarkan oo qorshihiisu ahaa laba maalin sida ay saacisay madaxtooyada, waana sababta koowaad u baaqday kulankii maanta ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa weli ku maqan magaalada Abudhabi, halka guddoomiyihii golaha shacabka sheekh aadan maxamed nuur madoobe uu isna howlo shaqo ugu maqan yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Lana filayay inuu saacadaha soo aadan uu soo gaaro magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka si uu u qabsamo kulankii xildhibaanada golaha shacabka, maadaama uu kulankan baaqday isla markaana dalka uu ka maqan yahay guddoomiyihii golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa la filayay in ra-iisul wasaare xamse cabdi bare la horgeeyay maalmaha soo aadan haddii alla idmo si uu codka kalsoonida uga helo xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Asad cabdi, warbaahinta City, Muqdisho. waad ku mahadsan tahay daawashadaada. inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo oo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.